madaxweynaha jamhuuriyadda federaaliga soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa golaha ammaanka ee qaramada midoobey warbixin ka siinaya xaaladaha siyaasadeed ee dalka sida amniga iyo arrimo kale oo dhinanaca horumarka dalka soomaaliya salka ku haya madaxweynaha jamhuuriyadda federaaliga soomaaliya oo xalay gaaray magaalada new york ee cariga dalka maraykanka ayaa warbixinnadiisa diiradda ku saaray doorashooyinka dalka ka dhacaya sannadda laba kun lix iyo tobanka ee dagaalka dowladda ay kula jirto xarakada al-shabaab maalinta beri ahi ayaa waxaa madaxweynaha ay jamhuuriyadda federaalka soomaaliya uu khudbad ku saabsan xaaladda soomaaliya iyo halka uu xaal ka marayo ka jeedin doonaa macadka caalamiga ah ee united state instute of peace ee magaalada washington mudane xasan sheekh maxamuud madaxweynaha dowlada federaalk soomaaliya ayaa sidoo kale laba yo labaatanka bishan ka mid noqon doona madaxda caalamka ee xarunta qaramada midoobey ee new york ku saxiixi doonta heshiiska cusub ee isbedelka cimilada adduunka ee loo yaqaan baris agreementi kaasoo hoos imaan doona barnaamijka qaramada midoobey ee united nation framework convention of claim change hindisaha sharcigan cusub ayaa laysku raacay bishii diseemba labai tobankeedii sannadka laba kun shan io toban balse waxa uu si rasmi u dhaqangalayaa marka ay hogaamiyyaasha waddamada xubnaha ka aqarmada midoobay ay qalinka ku duugaan madaxweynaha dowladda federaalk soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa sidoo kale la filaya in uu joogo cariga dalka maraykanka uuna kulamo la qaato qaar ka, ka mid ah madaxda caalamka iyo diblomaasiyiin kale waxa uuna madaxweynuhu madaxdaasi kala hadli doonaa doorashooyinka sannadda laba kun lix o toban ee lagu wado in ay ka qabsoonto gudaha dalka soomaaliya iyo sidoo kale horumarinta kaabayaasha dhaqaale ee dalka soomaaliya